shil baabuur oo ay ku waxyeeloobeen afar ruux ayaa ka dhacay wadada u dhaxaysa magaalada Geeriyooday iyo sidoo kale magaalada Laascanood waxana ka hadlay taliyaha booliska gobolka Soor iyo sidoo kale qaar ka mid ah laamaha taraafikada meeshan xabeesay baa la yiraahdaa waa degan ka dhacay gaariga adarkaysaan sidoo u dhacay xaaladiisa adarkaysaan inoo hadaha inta haddeer halkan laga qaaday inteenu joognay laba qof baa meeyda aylad buu siday laba qof oo dhaawac saddex qof oo dhaawacna waa laga qaaday laba qof oo meeydana waa laga qaaday ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leen uga baryaynaa dadka ku dhintay labada qof aylad bay ahaayeen darawalka hooyadii iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii laba qof oo kale la socda bay ahaayeen hooyadii waa ku dhimatay ilaahay u naxariistay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun ilmaha uu dhalayna waa ku dhintay xaaskiisii iyo isaga iyo nin wadaad oo reer iyo gooriyo la socdo dhaawicna waa ku tageen ilaahay waxaan uga baryaynaa inta dhaawacayna ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad sariican siiyo inta dhimatayna ilaahay u naxariisto innaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun baynu leenahay waynu u ducaynaynaa wixii shaqo ana laba waa dhimatay saddexna waa dhaawac hawshiisii waa wadaa hadeeta aan amar ilaahay baahayda wax ashdantii oo kale oo kii ma jirin waa iska darawal xubannimo iyo maxaan ku raadaayay amar ilaahay weeye hawshii halkaas maraysaa gaadhi kale ku dhacay ma jiraan.